xilligii sayidina cumar oo ahaa madaxweynaha muslimiinta qiso dhacday oo sayid cumar laftiisa uu la tacajubay oo markii loo sheego uu yidhaahdo subxaana allah inna lihaadihi cibratan wacajaba ilaahay yaa nasahaan wuxuu yidhaahday arrintan iyada ah waxaa u sugnaaday cibro qaadasho iyo cajab waxaa warinayay qisadaas iyada ah meelo badanay ku taallaa sheekha la yidhaahdo maxamed ibnu isxaaq oo iskale kitaabkan qayimka aho la yidhaahdo asiyar walmaqaazi asiyar walmaqaazi kitaab la yidhaahdo ayuu iska leeyahay wuxuu ku caanbaxa kitaabkaasu siiratu ibni isxaaq sidaasuu caan ku yahay weliba rag waaweyn oo xufaad ah ayaana qisadaas ka soo guursada sida hadda ibnu xajarka oo kale oo kitaabkiisa la yidhaahdo alisaaba fi tamiisi saxaaba uu ka soo naqliyaa waxaa dhacday hadda ka hor iyadoo uu dad badan sayidina cumar uu dhex fadhiyo oo dadkii diiwaan uu sameeyey oo u bandhigaayo ayaa wuxuu yidhaahday hortiisa waxaa la soo marsiiyey nin dhibaataysan oo waayeel ah oo indhaha damka ah lugahana ka jajaban ee qofu ay hogaaminayso hase ahaatee si daran ay u jiidayso oo uu silcinayo qofka qaa'idka ah oo ay isku rafaadsan yihiin ayaa hortiisa la soo mariyey sayid cumar markaasuu dadka in la hadlo wuxuu yidhaahday hawsha oo wata iyo u kaajo wuxuu yidhaahday waryaa yaqaan ninkan labadan qofood way isku rafaadsan yihiin yaa ka saaya ninkan waayeelka oo indhaha ka dhacsan oo lugaha ka jajaban oo qofkaana uu jiidaayo ilaa waad garanaysaa qof indhool ah lugihii ka jajaban haddana waayeel ah si caadi ah uma wadi karti waa iska jiid uun yaa ka saa buu yidhaahday dadkii meesha fadhiyay nin ka mid ah wuxuu ku yidhaahday waa la yaqaanaa ninkan waa ninkii oo ninkii hebel ahaa oo hadda ka hor habaarka ku rido yidhaahday nin uu iyo sheegay ayuu yidhi waa ninkii hebel ahaa ninka uu habaaray markaasuu yidhi war ninka oo ninkan sidaan u habaaray nin oo xaadir oo la heli karo ma yahay markaasaa lagu yidhi haa war iigu yeeru yidhaahday ninkaas ha la ii keeno waa loo keenay wuxuu yidhaahday bal waxaad iiga sheekaysaa ninkan iyo adiga arrinteeda dhex martay ninkan waa rafaadsan yahay waa dhibaataysan yahay ummaddii hogaaminaysana way ku rafaadsan tahay wuxuu yidhi ninkan asiga ah wuxuu ka dhashay nimo la yidhaahdo banu dabaca niman la dhihi jiray banu dabaca ayuu ka dhashay yidhaahday anigaad ii jeedid wuxuu yidhaahday intii aabbahay uu dhalay hal qof oo ka nool ma lahan aniga bisa ka soo haray yidhaahday dadkii ila dhasho dhan way la adaan nimankaas ayuu ka ah banu dabaca ayaa waxaa igala dhexaysoo yidhaahday qaraabanimo oo dad ayuu ka nasab ahaan ii xagay maadaama dadkii ila dhashay ay la adaan waxaa isiri yidhaahday dadkaas qaraabo kaa xigta ma lahane bal ayuu ka iskala deris ilaa qaraabada lagama dhammee nimankaas iskala derisa ay gasho yidhaahday ayuu kiyaa waxay noqdeen yuri balaayo ilaahay igu salliday naftay ii keenay 24 saac wuu aflagaadaynayaa xoolihii wixii aan qabana xaqdaray isaga qaateen yidhaahday marka waxaan ku dhaarshu yidhaahday oon ku su'aal dhaariyey ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idhi yuri war ilaahay ciqaabtiisa ka baqa oo dulmigan iga joojiya waxaan ku su'aal dhaariyuu yidhaahday qaraabanimada naga dhexaysa qaraabanimada igu cafiya oo dhibkan iga daaya ayaan idhi yidhaahday derisnimada wax kale walba hata haddaad weysiin walba derisnimada igu xaq dhowra wixii oo dhan waa ku yalmi waayeen yidhah markii dambe oon arkay si kasta haddii aan u waansho inay iga diideen bisha rajabaan la sugto yidhah shahrullaahi alxaraam ayaa asmaacdeeda ka mid ah
bishaasaan la sugtay yiraahdo. Bishaas markii la gaaray ayaan habaaray yiraahdo. Gabay oo ku habaaray ayuu soo guurinayaan marka waxaan iri yiraahdo Allahumma ad'uuka du'aan jaahida uqtul bani dabcaa'a illaa waaxida fumatri birrijla fadarhu qaacida acmaa xataa idaa maaqiida cayal qaa'ida. Waa baxru rajas oo laba bayd ah. Gabagaasaan ku habaaru yiraahdo waxaan idhi yiraahdo allaahumma yaa allaahu ilaahayow adcuuka waan ku tuugaa ducaa'an tuugma ayaan ku tuugaa ducahaasoo jaahidan saaxibu saaxibkiisii ninka ducahaas iska leh oo u saaxiibka ah ou dhibtooday nin dhibtooday oo rafaaday baryaha ou ku baryo ayaan ilaahayow ku baryaa uqtul bani dabcaa'i nimankan bani dabca la yidhaahdo ilaahayow laa yaa iryuri ilaa rajulan hal nin maahane. Waxayna ahaayeen sida ay culimmadu sheegayaan toban nin ayay ahaayeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin laba iyo toban ayay ahaayeen. Kulley tabaqasada riwaayadaheedu waa kala duwan yihiin. Hal nin ka soo reebaan ilyuri ilaahayow inta kale eber ka dhig. Halkii nimo soo haray ayaan haddana mar labaad sii habaaro waxaan iyu yiraahday sumatri birrijla fadaru qaacidan midkaas asiga ahoo soo reebtana ilaahayow lugaha ka jajabiya iyu yiraahda ee asigana ka taga soo fadhiya oon dhaqaaqi karin muqcad ah acmaa haddana weliba xaal u yahay asoo arag laaway ah lugahana ka jajabi indhahana zamka siiyaan iyu yiri ilaahayow halka cabood soo reebta xataa idaa maaqiida markii la hogaamiyo cayal qaa'ida ninka hogaamiyahaya nafta u keenaya kaasna saasan ku habaaray yiraah hal xabo ka soo reeba iyo ilaahayow asna lugaha ka jajab indhahana tir si markaas qofkii hogaami maaga ay isugu rafaadaan marka ninkaana ka soo haruuri aad arkaysa ninkiiyo inkaarta ay ka muuqato oo lugihii ka jajaban oo indhihii zam ay yihiin oo waayeel ah ee qofkii oo hogaaminaya isagu ay isku jaaqan yihiin oo kii ou ma arkaysaa si daran u jiidaayo naxariis darro ah ayaa ilaa hortiisa la soo mariyey marka ninka anaa sidaas wuxuu yidhi dadkaa sidaasay ii dhibeen waan habaaray bishaan rajab markay gashay ayaana wuxuu yidhaahay aan habaarkaas la fiirsaday saas darteedii walaalayaal waxaad ka fahmaysaa qisadaas iyada ah bishaan iyadoo mar walba qofka laga gardaran yahay hadduu ku habaaro uu kula helaayo haddana tan kuma sii jirto ashhurul xurum oo dhanna waa isku mid ashhurul xurum oo dhan haddii lagugu habaaro khalaas waa marka hees ku dulmin qof hees ku dulmin haddii kale balaayadaas oo caajilada oo degdegtaa kugu dhacaysa.